dhammaan guddiga doorashooyinka banaadiriga, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka iyo bahda amniga ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xaruntooda aan ku sugannahay, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ergadii dooratay ee codkooda siiyey. Waxaan kaloo u mahadcelinaa guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer sida banaadiri. Waxaan u mahadcelinaa oo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir, sida ay amniga u sugeen. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan gobolka banaadir ama banaadiriga iyo beesha aan ka soo joodaba, u sheegayaa maantay xilka cusub oon idiin qaaday inuu noqon doono mid aan serviskiisa bixiyo. Maanta waxaa u taaganahay inaan maantana kana matalo xuquuqdiina dhanka dhallinyarada dumarka oo maanta sidaa ogtiin aniga oo safiir ah oo u imaado waxay tahay inaan ininka xuquuqdiina inaan hirshii dhammaan anigoo aan si hoos ahaanna aan uga hadlaayo dadka aan ku matalo baarlamaanka ee banaadiriga, insha allah waxaan u guuligali doonaa inaan bulshadeenna hal cod ku wada hadalno, qabiilka inaan iska dhaafno, inaan hal magac aan wada nahay Soomaali wada nahay. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada beelaha banaadiriga Sacdiye Aweys Cali Boolay ayaa uga mahadcelisay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan cid walba kala shaqeysay qabashada doorashadan. Waxaan qabanay 5 kursi oo reer banaadiriga ay ku lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaa Ilaahay inoogu garabsiiyey in ay maantaba naga soo gabagabowdo. Dadaalo badan kadib waxaan ku guuleysanay 5 in aan qabano oo aan xaqiijiyo hooshii badan aan ka qabano waxay tahay in aan xaqiijino qoondada haweenka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qaybgalay doorashada banaadiriga, guddiyada kala duwan, xalinta khilaafaadka FEED iyo Goodwill Ambassadoriska iyo ururada bulshada, dhammaantood u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo meesha ka marnayn in aan u mahadceliyo ciidanka booliska dalka Soomaaliya si habsami socodka ay u wadeen nidaamka doorashada iyo amnigaba ay u sugeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aan u mahadcelinayaa mudanaheena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacan weyn ka geystay in ay suurto gasho in maanta la qabto doorashadan banaadiriga ka dhacday gobolka banaadir. Waxaan leeyahay mudane hambalyo. Allah naga dhigo kuwii xilka loo dhiibay oo noogu wada asturay. Waana mahadsantihiin.